odayaasha dhaqanka ee beelaha dega waqooyiga iyo galbeedka gobolka Gabeley oo toddobaadkii ugu dambeeyay u fadhiyay deegaanka Cooflay in ay beeshaasi u soo xulaan aagal cusub ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay in aagalka cusub noqdo aagal Cabdi Maxamed Baadil oo ku magac dheer Cabdibiid. Odayaasha ugu weyn beeshaasi shaaciyay aagalka cusub ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa: waan halkan shaacinaynaa jeeb aagal. Reerku jeeb aagal buu lahaa. Beesha Bagubaraad ayuu jeeb aagal waa. Wuxuu ahaa Yaasiin Nuur Aqribo. Wuu xanuunsaday. Muddo dhowr iyo toban sannadood ayuu xanuunka qabay. Dhowr iyo tobankaas sannadood reerku wuu baaba'ay. Hadday xaq tahay mageed, hadday tahay isteeshinkaas oo ninka lagu xibo wax damiino la waayo, wuu burburay oo baaba'ay. Baahidaa awgeed wuxuu reerkii go'aansaday inuu nabadoon doorto. Nabadoon baa la doortay, waana saxinaynaa. Marka Cabdi waxaan ugu dooranay waa nin caqli leh, waa nin bulshada deegaanka iyo magaalada iyo dibaddaba isku xidhay. Kol haddii uu bulshada deegaanka iyo miyiga iyo magaalada iyo dibadda isku xidhayo uu nin caqli yahay, waa nin halkii buuxin kara jeef aqalka. Aqalkani ma aha mid layska soo dhowdhoobay, waa mid baahi keentay, waa mid la xulayay muddo bil ku dhowdhow. Waa caqil ka madax bannaan wax alla waxa ku xayiran caqlada maanta ee carqalada ee ay ka mid tahay siyaasiga qofka dhaqaalaha haysoo gacanta ku haya oo reerka toonshar kaga dhiga isagoo aan reerku ka baaran oon isagu macnaha ikhtiyaarkiisa ku raadsan oon jaan isku lumin madaxa laga saaro. Waxaasoo dhan waa caqil ka madax bannaan weeyaan. Waa caaqil isagoo aan reerku ka maarmi waayo baahidii reerku u baahday weeyaan. Sidaa darteed anagu waxaan u marnay caaqilka wadda sharci ayaan u marnay. Caaqil maroorsiya ma aha. Caaqil cid waliba ay ka raali noqotay weeyaan oo loo bandhigay reerka oo lagu lumiyey maskax jaanis lagu lumiyey. Taariikh baa la raacay, waxaa la raacay taariikhdii reerku soo maray. Waxaa laga tixraacay caaqilkan shirmaa ka xagaa oo caan ku ah xagga dhaqanka aana ciddii. Markii aanu aragnay baahi badan oo jirta beesha Guuleed Cali iyo Badal Cali oo caaqilkooga uu muddo 12 sannadood jiifay oo samir aad aan u yeelanay, macnaha muddo dhaweyta ayuu nagu wareejay, uu yidhi caaqil soo doorto. Sidaasaanu anaguna kaga guddoonay dabadita guddi 25 ayaanu u bixinay, waanu soo falaqaynay baahiyihii iyo wixii oo dhan ragoo dhammaan soo falaqaynay. Waxaanu caaqil u dooranay oonu caleema saaraynaa haddii Alla ka dhigo Cabdiraxmaan Maxamed Baadil. Waxa weeye maaqalkan Cabdiraxmaan Maxamed Baadil waanu soo xulay. Reerku 2 bilood buu ka shideeyey qoys qoys iyo xaafad bay cid waliba ay tahay. Marka qolo walba cid baanu ka soo qaadnay. Waa cid niman u soo xulay inuu reerka isaguna wax noqdo, reerkana wax ka dhigo. Sidaa darteed saasaanu ku ansixinay. Waxaa lagu shaacinayaa jeef caaqil, isagoo oo jeef caaqil buu yahay Cabdi Maxamed Baadil. Sidaa darteed odayadu way ka soo sheekeeyeen macnaha lagu doortay. Cabdi Maxamed Baadil weliba wuxuu sii dheer yahay, waa qoyskii Sharmaar ka xagaa ka soo jeeday. Sidaa darteed waa laisla gartay, waa laysku raacay, beeshuna way u dhammaystiran tahay. Cid kale oo meelaha ka hadashaana waxba kama jira weyaarinku. Caleema saarka doorashada aanu soo dooranay Cabdi Maxamed Baadil oo ah caaqil muddo kara oo reerku muddo 2 bilood ay u fadhiyeen, waxaan aad iyo aad
hambalyo iyo bogaadin u diraya yaasiin aqli nur oo ah aqalkii hore yaasiin wuxuu ku dhiiraday markuu xanuunsaday markuu arkay inaanu reerkii u shaqayn karayn inuu warqad soo bixiyo oo uu yiraahdo afar oday oo reerka ka mid ah oo afartii nin mudakarkii ah inuu yiraahdo afartii naasay mas-uuliyaddii qaada waxaan ilaahay uga baryaynaa yaasiin caqli nuur in ilaahay caafiyo ilaahay inuu caafiyo ayaan aad ilaahay ugu baryaynaa cabdi maxamed baadil waa shaqsigii loo baahnaa maanta hadday noqoto kartidiisa hadday noqoto dadaqoontiisa hadday noqoto firfircoonidiisa iyo haddii ay la noqoto bulsho la noolaantiisaba cabdi waa nin mateli kara dhaqanka baadiya dhaqanka magaaladana ku soo jiray muddada intaa uu noolaaba nidaamka loo soo xulay caagalka cusub ayaa ah mid ku cusub sidii loo dooran jiray cuqaasha muddooyinkii ugu dambeeyey balse caagalkani cusub ayaa odayaasha dhaqanku u fadhiyeen muddo sidii ay uga soo dhuxul lahaayeen beesha qof buuxin kara shuruudihii looga baahnaa islamarkaasina qaban kara shaqada dhaqanka ee beesha caagalka cusub ee la cumaamaday ayaa ka soo jeeda qoys ahaan qoyskii allaha u naxariiste sharmaaka xagaadheere oo wakhtigii uu talin jiray guud ahaanba beelaha galbeedka somalilan waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed juba muuqaal maqalka caalamiga kelson tv gobolka cagaaran ee gebeley